السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديا البو اجوبتين وسلامتين وساهبكين حس سوي شانل كرو سوي فيلمز شانل ستوديو اوكي ان سو دوادا ماركو راه حديا دوغ عصبت هاي شانل كو سبسكرايب غريسو سيدو كليتنا فيديو با لايك تلو صار شير غري اصحاب تاع الولد وهي هي داوديا اريما ارين دغدغ ارين دغدغ مركي يرا دو اجوبتين انتو بدن وحياه قف او جعلست مو سو يران با يعني ان مرتو واحد درتو arin dhacda ah oo dhacday runtii anagana aan aad iyo aad uga xunnahay Soomaalidu idinla isan jecleysan doonin waxa jirto in fanaan caan ah oo taqaanan Qadir Keyo arin degdeg ah ku dhacday arintaas oo ah in marka xabsi loo taxabay waliba gudaha dalka Itoobiya waayay in marka waxa rabnaa in aan ogaano arintan qofka xuquuqalka ka ah ee soo gudbiyay iyo waliba waxyaabaha uu ka dhahay in aan ogaano qofka soo gudbiyo qof kale ma ahan waxa soo gudbiyo sidoo kale fanaan kale oo aad taqaanaan oo la yiraahdo Cabdi Daanto oo yaani qaybta dhaantada inta badan fanka yaani aad ku taqaanaan okay Cabdi Daanto wuxuu falanqeyn doonaa oo ka hadlayaa xaaladda Qadir Keyo iyo sidii ay ku bilaabatay iyo waliba marxaladda hadda uu ku sugan yahay fanaanka ayaa waliba halka loo waday xabsiga loo taxabay ilaa ay hadda yaani hoosh way socotaa oo xogaalku way sii socotaa dadku waxba la ogaanaya waxba la baaraya laakiin Cabdi Daanta noor bixin doono waxa uu ka leeyahay bal waxaan la fiiriyay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh aadban idin salaamayaa umada Soomaaliyeed meel kasta oo aduunka joogtaan sawtan videoga u soo doobay oo hortiin u soo istaagay waxa weeyaan fanaanada garanaysan Qadir Keyo oo fanaan dhalinyaro aan oo Soomaalida geyga Soomaalida dhan laga yaqaanaa aya waxa lagu xiray dalka Itoobiya aan sidaas darted waxaan fiiriga u soo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanka inuu xiran yahay oo dadaalo badan aan maartay soo binay si aan wax badan arintaas aan ugu ogaado ani shakhsi ahaanteyda marka ween fanaanku waayahan maalmihii isbuuc u dambeeyay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa shalay ayuu u socdaa dalka Itoobiya aan gaar ahaan caasimadda Addis Ababa een fanaanka meesha laanta migrationka ayaa kulli ku dhagtay sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen aanu hadda halkan kama xaqiijin karo laakiin waxaan idin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xiray een airportka xalay toolana uu meesha ku xidhnaa marka xalay markuu meesha ku xidhnaa een baaritaan iyo kulli waxba socday een baaritaanki iyo kulli hawluhu socday kadibna een maanta ayaa waxa loo qaaday een xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala laakiin meesha xabsiga uu ku xiran yahay fanaanka kulli hadda idin ma xaqiijin karo waxaan isku dayayaa inaan wax badan ka ogaado insha Allah ilaa caawa waqtiga dambe ilaa bari gelinka dambe waxaan idin soo xaqiijin doonaa een meesha uu ku xiran yahay dad ehelkiisa oo xagga jooga oo waalidkii ah laftirkooda waan la hadlay qadka taleefanka ayaan kula hadlay iyagana waxay ugu codsadeen inaan dadka bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago fanaanka inuu xiran yahay ay waxbana ka qaban waayeen marka insha Allah sidaas u la socda waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan aad baan idin salaamayaa waata haydaan yar sidoo kale jeedaan Cabdi Daanto wuxuu ka baray uga bixinayaa inta xog uu ka hayo xaaladda fanaanka Qadir Keyo okay in haqiiqatan horta waa arin aad iyo aad uga xunnahay maxay yahay waa fanaan Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed hadana dar shisheeye gacan u galayo lixir laakiin waxa isweydiin ilaa iyo hadda mudan arintan Qadir Keyo loo xirayo oo dalka Itoobiya loogu xiray waliba airportka ayadoo laga kaxaysanay maxaa sababi karo in horta sidaad ogtihiin in badanaa markii aad wadan kala tagto waxyaabaha inta badan qofka lagu qabsado waxaa ka mid ah yacni sharci ku galka wadankaas oo kaleetay ama passportkaaga oo kaleetay ama waxyaabo kale ama xaalada amni oo suspecti ama shaki waxaas uu jiro laakiin Qadir Keyo waa fanaan caan ah oo la yaqaano oo Soomaali arteedana uu laga yaqaano adduunka oo dhan inta badan laga yaqaano maxaa marka sababi karo waa su'aasha in ninkan la xiro waliba xabsi loo taxaabay horta xaqiiqatan ilaa iyo hadda lama hayo xogta saxda ah oo ka dambeysa sababta keentay fanaanka in la kaxeeyo oo xabsi loo taxaabo laakiin wuu iska caddahay in asagii la xiray waana arin sax ah sawtu wuxuu tahay fanaanka kala ka warbixinayo in Qadir Keyo yani la qabtay isagoo dalka Itoobiya joog waliba airportka la kaxeeyo xabsi loo taxaabo waliba xabsiyada kuwa qaaska ah ayaa loo taxaabay
ان حالتها وحبسها لو خيره مخمو لكن وحي اهد ان ما دام يهنين بشنه السمعه كل الصوماليه وحسابا عنا فناننا ان هرت ان لا سببه اهد سببته لو خيره لكن ويسو بخدونتا سيدا اوغنا هنا ان ارمها نوعا انت بدن لغا ما هارو او سيد اوغنا سيا بدن هي لو دبا كلام قف هي قف يعني سامين كل ددك بشنه تودن ان هذا لين تيسون اي سي سكونسو ان waxaan rajaynaynaa horta dhamaanteena in ilaahay ka soo bixiyo gacantaas in ajaanibta oo qadarna naqdo qof yani bari kan qof sababta yani lo had waqtigaas loo taxaabo habsi laakiin runta waxay tahay Soomaalidu horta ma jecleysan doonto in yani aqbaarta dhageedo ku soo dhaco dhagoodu ku soo dhaco because of in qof rabta ma leh qofkiisa inuu dhibaato galo waliba marka aad maqasho qof kaaga oo meel weyn kaaga yaalo sida fanaan actor aan ah ama bamajajliista ahaado ama qof title xilhaaya hanaqdo ama xataa qof shacabka kamid ahna qof kaaga haqiiqatan markaad maqasho wado shisheeyo ku dhiban yahay ama had gudwaa ku sameeyay ama ma jicleysanayn sid sababtu u tahay qof qofkiisa dhibaato u roomale okay horta anaga dhan waxaan rajaynaynaa in arintan ML qurux badan ku soo dhamaato fanaankana aan aragno isagu arinka banaanka ka in haduu aleedmo tele kale in Abdi Danto warbixinta soo gudbiyay oo soo gudbinayo horta Abdi Danto isaga horta qaracay iska badan tahay 12 problem oo badan aan lugaha kula jira laakiin hadda arintu ugu weyn waxa tahay in horta arintan waa arin muhiim ah inuu soo gudbiyo aan anagana ogaano waana arin laga wadanahay oo aan qurux badnayn in finance Soomaaliyeed maanta wadan kale yani lagu xiro ee runtii anagana aad baan uga xunnahay waxaan leenahayna insha Allah waxa rajaynayna in fanaanka uu waxaasi bari ka naqdo gacantaasna uu ka soo baxo shisheeyay ee asagoo nabad qabana dalkiisa u soo laabto hadii meel kale u socdo oo musaafir ahaana insha Allah oo safarkiisa markaas qurux badan ku sii wadan doono ee waayid yahay daawadyaal meel walba aad joogtiin waad salaamantiin markaa waa saaxiibkiin xasan sooya fiidiyoga like garee share da asaabtaada la wada meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay sidaas inabadgeliyo muuqaalkan iyo wixii ku soo kordhanay insha Allah waan idin soo gudbin doonaa team sooya update badka hadontaan waxaan ku leeyahay hey bye bye.